deegaanka soomaaliduna maadaama dalka ka tirsan yahay wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno waxna ku soo gashan karno aad aragtida heshiiskani faa'iido dhaqaale oo ballaaran buu dalka u leeyahay cidda heshiiska aan la galayna cid iyaduna faa'iido ka helaysa oo bilaash ku bixinaysa ma waa cidaan faa'iido ka helaysa sidaad la socoto dalka Ethiopia waa dal shacab badan ku nool yihiin ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin inta badanna ku tiirsan dalalka jaarka dekadahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka marka in heshiis noocan oo kale la galo oo dekad muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istraatiijiyadeed badcas uu ku ilaashado waa wax faa'iido badan u leh dalka deegaanka soomaaliduna maadaama dalka ka tirsan yahay wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galay heshiiska faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekadan waa faa'iido dhaqaale marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno waxna ku soo gashan karno saa daraaddeed inaga deegaankeena aad u ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena waxyaalaha ugu badan aynu cunno waynu soo dhoofsanaa marka wuxuu noqon doonaa insha allah haddii alle heshiis albaabada u fura shacabkeena gaar ahaan deegaankeena oo iyaguna ku cadiban dekad la-aanta qofka dowladda waa kii ra-iisal wasaaruhu caddeeyey ra-iisal wasaare abiy ka hadlay maaha ujeedadu in cid gaara lagu duudo ama la xumeeyo sida ra-iisal wasaaraha uu sheegay waa in yacni la kala faa'iidaysto oo muxuu ahay si heshiis ahoo isdhaafsi dhaqaal ah oo inaguna aan bixinayno dhaqaale cidda kale ee naga karaynaysa ama maaragtay dekadaas isticmaalkeeda aan la wadaagaynana inaga aan ka faa'iideyno oo maaragtay iskaashi iyo waxisweydaarsi ah marka anugu waxaan arkaa inuu faa'iido fara badan uu u leeyahay labada dhinacba waxaan aaminsanahay deegaankeenu sidaan sheegay dalka ka tirsan yahay shacabkeenu inuu ka faa'iideeyo yaan aaminsanahay cidda arrimaha isku haystan inaga deegaankeenu waa deegaan colaado badan soo maray waa deegaan dhibaatooyin badan soo maray maanta waxaan u baahannahay inagu in dhaqaalaheena aan korino inaan nolosheena wax ka bedelno waxa ugu horeeya u baahanna waa amni marka fariintan dareya waxa weeye in amnigeena aan ilaashanno inaan ka taxadirno inaynan ku dhex dhimanin siyaasadaha geeska ka socda la isku hardeeyo oo shacabkeenu uu xooga saaro in amnigiisa ilaashado kana hortago wixii qalalaasa ee ka iman kara codadka aan maqlayno ee la xidhiir arrinta wuxuu leeyahay faa'iido dhaqaale meesha dekadda laga sameynayo horumarin baa laga sameynayaa jidad baa laga sameynayaa biyogelin baa laga sameynayaa layrkii baa laga sameynayaa marka laga tago faa'iidada dhaqaale ee ganacsatadu ay ka helayso iyo maqaraysa dowladuhu dabcan meel la horumariyey horumarkeedu wuxuu gaarayaa shacabka meesha ku nool dadku dekada fara badan buu wax kasoo dhoofsan karaa wax ka dhoofin karaa waxna kasoo gashan karaa mar walbana tirada shacabku inta barka ay korodho baahida loo qaba way kordhaysaa marka aad aragtida heshiiskani faa'iido dhaqaale oo ballaaran buu dalka u leeyahay cidda heshiiska aan la galayna cid iyaduna faa'iido ka helaysa oo bilaash ku bixinaysa ma waa cidaan faa'iido ka helaysa oo iyaduna danaheeda dhaqaale arrinta ka ilaashanaysa marka cidda meesha ku waxyoonoobaysa inay jirayso